ما دام أنا موقتين أنا لحش على كقبل الحكومة دي ودن كيبا وأنا جواب دك دك كبحينين وحنا أنا كدور بدي لها مرك هرة إن عيدك أي صوص وكان حدوده كبعدي بركة لسوء تاعه الله حسابيه من قفك وصل رجال قفك وخصية عدي مسؤولية دلها محمد عبيب وأنا ما نصاحب نحن وأنا دنيا را برينا وحورن دون السومال لأن ديك وين في عويد دن تيدو حنقدر حركي ملان سومال لأن حين مرك قفك ده شخصيا وحيلات هاي ما أنت هالكي لقي في لي ملك وخصية تاعه بسم الله الرحمن الرحيم أدي أدب ظهرتهم أتسنتهين سومالي دو واحد تراه دا تقولي ما عندي من بيكو فانتا حزبiga kulmiye waxa weey waa xisbiga hukoomiga ah ee waqti haadirkan wadanka xukuma gudarada jabka iyo dhibaatada qaranka soo gaaray waliba ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland cid la wadaagtaama jirto waxaynu ogeyn oo dhamaan markaati aynu ka ahayn in xukuumadu ay u fasaxday garaadada iyo ciidamadooda qeyrul sharciiga ah ee argagixisada ah ee duulanka Soomaaliland ku soo qaaday inay bil dhan ku soo dhaweeyneysay laascaanood iyadoo ujeedadeeda aan cadeyn iyo sababaha ay u soo dhaweeyneysay waxaynu ogeyn amba aynu ognahay in kulmiyo uu yahay xukuumi sree Soomaaliland day kulmiyo hadii uu og yahay meel uu talada kaga wareegay wadani isaga afayeenka iyo maamulka sare xisbiga amba xukuumadu iyaga looga baahan yahay inay cadeeyaan haddeen leeyihiin maanta anagu ma xukuna wadankii oo xisbigii wadani baa xukuma oo wadani baa ciidankii xukuma wadani baa wasaaradda arrimaha gudaha xukuma wadani baa qarankii xukuma haddeen leeyihiin de bulshada iyo warbaahinta hal la wadaagaan oo hawo sheegaan oo cadeeyaan marka afayenka xisbiga wadani xisbiga kulmiye buuni oo marka horeba ay dul hoganayeen eedo ah inuu yahay argagixiso oo waxaan baarsan yahay fikrada xaq jirka ah iyo dhaqamada ka soo horjeeda aadamaha waxaad moodaa in wixii lagu xamanayay uu yara go'anayo hadalkii maanta uu isagu jeedinayay waxa ka muuqatay nacayb minnimada jamhuuriyadda Soomaaliland waayo cara waxay iga muuqataa aniga hadalkiisa إن خلاف في جدها الحليلي والحليلي تعصي السجوق قاضي أو والله موقف نقضي عبد مدوبه شلي إن لها وح أنساه نقد ري قبل دي جامل السومال لان كمدا قرن كشمريد السومال لان كوين أو كوين وح جو الجوق هذا من لماذا أما بجو إني سكتها كشمريد السومال لان وجو أندد ويني حزبي يحزبي يطانا مدوي كران هدي ما أنت دمع إن سومالي لان نمل إيبيو أول كو تربانيو عيد لغو حمان يو حسبي كل ميال لغو حمان كرا إساقا كون شيرس كو ديي إن وقد يدا دو حسبي كو داني وقال لحج على بدن يحي حسبي كل مي قرن ميال سومالي لان سيداد اوكتين با عنيقا يد الله الله يو مسؤولين حسبي كو داني كاميدا iyo murashaxa xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi maalintii guuldarada kulmiye sababta uu ahaa ay dhacday masuulkii ugu horeeyay ee isbarbartaaga ciidanka qaranku ahaa masuulkii ugu horeeyay ee isbarbartaaga ayuu ahaa kun jeer baan anigu ka hadlay waan uga la xajacla badnayn iyadoo khilaaf jiro oo taladii qaranka la marooriyay waa haddana xisbiga wadani madaxtooyada ugu tagay si ciidanka midnimadooda iyo wada jirka iyo dhiskaga looga shaqeeyo eeda ah Soomaaliweyn mujaahidiinta ragga sheegtay xisbiga kulmiye ayaa qayb shacabka Soomaaliland ka mid ah iyo nidaam ay tartan ku wada jiraan ku eedeeya eeda badan baa jiray oo ay soo jeediyeen maray murashaxa xisbiga aqlabiyadda Soomaaliland wadan ay dhahdi gurigiisa argagixisa joogta maray dhahdin waa Soomaaliweyn iyaga cadeynta looga baahan yahay ha keenaan meesha aanu anagu Soomaaliweyn ku nahay ha keenaan waxa cadeynay proof ay hayaan laakiin taasi dabooli mayso indhahayaga iyo indhaha bulshada reer Soomaaliland ka qarin mayso eedaha iyo fadeexada iyo guuldarada siyaasadeed ay qarankii makansiyeen taasi ka qarin mayso
وأنا لقى حساب تمي دهنا قار أي أها تبا حساب بعد ما يندون تا لكن أنا قمر والبوحانو عيدن كقارن كتشمريد السومالن وباقينا من نمو وده شر قارن كحسب معها قارن كديجان معها قارن كقبيل معها إذا ماذا قارن كنا وعندها قارن ك شعب كنا وحنا مر والبوحانو قارن أسود شديننا إنه يسكدومني ولا نمو وده شر موشيان أو أرجع حسده يهو أنت قرقة كسو دو شيء ميل لغو سوى دو جيستو عيدان كيية يجبية يو سبب تيدي وحانا نغو عاركا إن بدونون عيدان كتاقارينا آنان حكومة دو غو تيغالين ماان تاوحاينو وحايالا لعضو آدو فولحن أو عيدان كي لاوع يهجر داما او جيستي وكو واين اينو كتشوابنو لباتنا ياكاني وينو غارنا عدي مسؤولية دالحيد aniga inta aan u cidda mas'uuliyadda lahayd ku sii tigaalayn maadaama aan muuqatay inaan la xijcala ka qabin xukuumadii wadankayba waanu jawaab degdeg ah ka bixinaynin waxaan anigu ka doorbidi lahaa marka hore in ciidanku ay soo sugan xuduudihii ka bacdi barka la soo taago oo la xisaabiyo min qofka ugu sareeya ilaa qofka ugu hooseeya cidii mas'uuliyadda lahayd laakiin imiga shaqada ugu horeysa ee qaranku qabanayo shacab iyo ciidan la isku taageeray ay noqoto in xuduudkii aynu lahayn oo yoocada ah la soo sugo bad kamid ciidankuna ay dhaafaan oo ila boosaasay ila baddu ay soo xulisay socdaan intaa wixii ka dambeysa wixii naga qaldamay iyo cidii qaladayba inaan loo aabe yeelin lala xisaabtamo waxay mudan yihiin la mariyo maxamed abiib waa nimaanu saaxiibnahay waa nin dhalinyara si fiican aanu aqaano waxa ii muuqata un hadalkiisii waan dhageystay waanan daawaday in danta guud uu ka doorbidayo ama uu ka lex jeclaynayo danta gaarka ah marka qof amba shaqsi dantii guud ka raacaya dan gaara waxaan u malaynayna qaranka wax micnaha u sameynin berina wuxuu odhan doonaa Soomaaliland aniga way anfici weyday danteeda waxaan ka dhaxarkay meel aan Soomaaliland ahayn marka qofka shaqsiyan waxay la tahay maanta halkii laga filayay meel ka hoosay isu taagan yahay ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإشا بلك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميس هدبا محمل سو قشو قرقا حفيس كاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقل سوحيدي نمبر كا قابن 121